marka waa horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaanan u rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ilaahay inuu siiyo marka ku xigta waxaan ka xumahay inaan maqlo markii labaad isqabsi iyo isqabqabsi ay madaxdii dalka ugu sarreysay isku hayaan oo ah madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxaan leeyahay waqti isqabqabsi lama joogo waqtiga kan hadda waxaa weeye waqtigii la samayn lahaa doorashada kabacdina la dooran lahaa baarlamaankii iyo baarlamaankii wixii lasoo doortay kasoko wixii dhiman iyo madaxdii qarankaba la dooran lahaa marka in la isqabqabsadaay macquul maaha waxaan leeyahay hala heshiiyo haddii iyagu heshiin waayaanna ummadda Soomaaliyeed madaxda u joogta oo dhaqanka ama culamaa diinka ama aqoonyahanku guddi inta qabtaan ha dhex galeen oo arrintaa xaliyeen kabacdina doorasho iyadoo heshiis la yahay ha la galo dalkuna ha nabado siyaasadda yaan la dhex gelinin ciidamada qalabka sida ee iyagu hawshooda haysteen siyaasadda waxaa la rabaa inay noqoto mid dad ummaddoo dhan u codayso oo lasoo doorto madaxweyne dabadeedna uu dhiso dowlad ra-iisul wasaare iyo xukuumad kale waxaan leeyahay madaxweynaha iyo prime ministerku markii labaadoo la isqabsanayo aan la hadla weeye in laga baxo arrintaas gacmahana la isqabsado haddii iyagu toos u suuroobi weydana madaxda Soomaalida ah oo ama siyaasadeed ama dhaqan ama culamaa diinba madaxdeedu inay arrintaa dhex galaan oo markaa gacmaha inta la isqabsado doorasho loo kaco dalkuna dego. Waa idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.